weerarada qaraaxyada ah iyo dilalka qorshaysan ee ururka Al-Shabaab ay ka geystaan qayb ka mid ah dalka Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan waxa uga hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo waxgaradka kuwaasi oo siyaabo kala duwan u soo bandhigay qorshaha ay jeclaan lahaayeen in wax looga qabto ururka Al-Shabaab. Kii ugu dambeeyay ayaa ururka Al-Shabaab waxa ay ka fuliyeen Muqdisho Mall oo ah dhisme si aad loo casriyeeyey oo ku yaalla degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa ka horreeyay saaka weerar ay ka fuliyeen magaalada Boosaaso oo ay ku dileen agaasimihii dekedda magaalada Boosaaso u qaabilsanaa shirkadda DP World ee laga leeyahay waddanka Imaaraadka Carabta. Waxa loo taagan yahay dhaawac ma jiro, waa meyd. Meydka hal xabo waa qaadnay, laba xabona way muuqataa. Haddeer waxaa laga dulqaadaa dhismihii burburkii laga sii dulqaadayaa. Waa ugu baabay qarax xoog wataa ka dhacay meesha. Waa lagu baabay lix dhimashaa ilaa afar dhaawaca haween. Weeraradan ururka Al-Shabaab ay ka geystaan qaybo badan oo ka mid a dalka Soomaaliya ayaa dadka ka hadlay waxaa ka mid a Yuusuf Garaad Cumar Axmed oo uga hadlay si ka duwan sida siyaasiyiinta kale ay uga hadlayeen weerarada ururka Al-Shabaab ay geystaan iyo dadka ay bartilmaameedsanayaan. Bartiisa Facebook-ga ayuu ku soo qoray, isla maalin ayuu Shabaab midba weerar ka geystay Muqdisho iyo Boosaaso oo isku jira ku dhowaad 1400 oo kiloomitir. Xalku waa laba uun, hala la yimaado ku dhac lagula heshiinayo Shabaab ama hala iska dhiciyo labadaasi midna ma arko, ayuu ku soo qoray bartiisa Facebook-ga. Waxaana dadkii aragtiyada kala duwan ka bixiyay ay si aad u soo dhaweeyeen aragtida cusub ee Yuusuf Garaad uu ku soo jeedinayo in ururka Al-Shabaab wada hadal lala galo. Haddaba fikirka cusub ee wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya uu soo jeediyey ayaa sidoo kale waxaa soo dhaweeyey qaar ka mid a aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo ku tilmaamay tilaabo xilligan ay tahay in ururka Al-Shabaab bal lagu wajaho maadaama dhibaatooyin aad u badan ay geysteen shacabkii Soomaaliyeedna meel kasta ay ku bartilmaameedsanayaan. Balse qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa si weyn waxa ay uga soo horjeedaan in wax wada hadal lala galo ururka Al-Shabaab, isla markaana ay mudan yihiin in si xoog ah waddanka looga sifeeyo, balse muddo dheer ayay taasi qaadatay. Weerarada ugu dambeeyay ururka Al-Shabaab ay geystaan ayaa yimid maalin kadib markii magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Qayre ay ku qabteen shirka tubta amniga iyo cadaaladda oo looga hadlayay xasilinta dalka Soomaaliya. Waxaana jiray shirar kale iyo weliba kulamo looga arrinsanayay sidii magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, looga sifay lahaa ururka Al-Shabaab, weerarada ay geystaan looga hortegi lahaa. Balse qaraaxyada ayaa waxa ay yihiin kuwa si joogto ah uga dhaca magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Sidoo kale dilalka qorshaysan ee ururka Al-Shabaab ay ka fuliyaan qaybo ka mid a gobollada dalka Soomaaliya oo uu ka mid ahaa weerarka ay ka fuliyeen magaalada Boosaaso, halkaasi oo ay ku dileen in ajnabi ah